السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي بروتين كائن قادر إن أفرى لبعتك ساعدود. شركة نكود عيا. وكبتهم 0.75 أما 0.8 غرام. وبروتين إن استعماله أفرى لبعتك ساعدود. وشركة نكود عو. أما ما هبين كي aynu inta qaadano mar kaliya oo hilib badan aynu isku kurno oo protein badan aynu qaadano gaar ahaan hilibko laga helo aad loo isticmaalo maxaa jirkeena ku dhacaya su'aashaas aynu shaalaha ka jawaabina saddex xanuun oo basically qofku dareemayo ayaa la arkaa horta proteinkan jirkeena u baahan laakiin jirku wuxuu baahan yahay normal amount ama normal level ama normal range baa laga doonayaa ka badin يعني هي انت اينا دافتو 8 جرام اف بروتين جيركينو انو يعني 8 جرام اف بروتين ان لا دافيه ما وناكسنا حتى انو دافينو صدحن حنوبا ينو دعيه صدحن حنوبا ينو دعيه حنوبا كوبان و باد بريث باد بريث و نفت افكا كسو بحيسا و ان وناكسنين يعني هي قفك افكي سو ورع hilibka faraha badan ee uu cunay proteinka badan ee jirkiisa ku dhacay waxa uu keenaa afka qofku inuu uro talabaad waa hire madax xanuun proteinka faraha badan ee ka baxsan over normalka ee xadkii normalka ka baxsan waxa uu keenaa madax xanuun madaxweynuhu ku xanuun xanuunka saddexaad ee ugu dhibta badan waxa weeyaan constipation calooshaadu inay istaagto caloolkaaga ay fadhiisato protein badan oo xadigii normalka ahaa ee 0.75 gram ka ahaa ama 0.8 ka ahaa hadday ka badato waxa isku arkaysaa calooshaadu inay fadhiisato calool istaag calooshaadu inay fadhiisato in badan baynu ka hadalay xanuunada ka dhasha qofku sida xaaladiisu noqoto afkaaga uraana waa arrin runtii aad u dhib badan proteinka oo kugu bata qaadashadiisu way keentaa waxa kale inu tilmaamnay in madax xanuun aad isku arkaysa aad u badan oo madax xanuun aad dareemayso haddaba maxaa laga baahan yahay bisha baraka sababta inuu soo qaadanay bisha barakaysan ee ramadaan dad badan baa waxay qaataan hilib badan hilibka jirkeena u baahan waad qaadan kartaa xataa maalin kasta waad cuni kartaa laakiin xadaaf yaanu noqonin haddii xadaaf u noqdo borotiin badan baa jirkii is urursanaya بروتين كان بدني وحو سمين ايا انو اوفر نورمال نقطه تاسنا وحي كينيسا اما اي سبب ايسا ان سد حدا حنون اي كوغي معدا افكو كورا مدحو كو حنونا يعلو الاستاذ انت عصدين كسور رينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.